shacabka reer Puntland waxaan ku wargelinaynaa inuu wali socdo dhibaateynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool. Haddana laga soo wado Hargeysa iyo Bariga Burco, Maleysiya Beeladyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaan ku wargelinaynaa gudaha iyo dibadda in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay isu baahaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed, waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa hawlgalka ka fuliyey Marrache ee buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo Bariga Burco iyo daljirada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn. Inakahin waxaan leeyahay Sool uma aadan dhalan kamana talin doontid. Puntland iyo maamulka Hargeysana cidda miciisa tagaalo Soomaali waa kala taqaan. Dadkii Soomaaliland u dhashay oo dalka Liibiya laga soo tahriibiyo tahriibiyaasha ahaa oo Muqdisho tegay oo dad Soomaaliyeed oo badan bay ahaayeen halkaa la isugu keenay, kabacdina diyaarad looga soo kireeyey Muqdisho hay'ada IOM iyo ay u soo kireysay, oo dadkii reer Hargeysa ama reer Togdheer ama reer Ceyr Galabo diyaaradii laga soo celiyey oo lagu soo celiyey inay ka tagin dadkoodii Puntland lagu soo celiyey, Puntland ay u ogolaatay inay ka soo degaan mar labaad markii diyaaradii loo diyey dadkeedii inay maartay laga soo celiyey Hargeysa. Muddo 24 saacana hay'adda OIM iyo dowladda Puntland ay wada hadal kula jidhay war dadkaas diyaaradda hay'adda iyo dowladda Puntland ayay u soo kireysay Soomaaliya inay ogolaadaan dadkoodii si ay carruurtaasi hooyooyinkoodii iyo walaalahood maartay ay ugu tagaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata Hargeysa, maamulka Hargeysa iska daa cid kale wixii Soomaaliya taga maa caruurtooda ahaatee inay tahay dad ooroobay ee xaggooda ay ka tahay. Itoobiya waa ogol yihiin, Oromo waa ogol yihiin, cid kale waa ogol yihiin, laakiin heer ay hadda dadkoodii diidaan maamulka hadda ka talinaya buu kaasan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka in lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland, haddana dadkoodii dib 24 saac ka hadal dabadiis ay maanta dadkoodii la joogaan ay Hargeysa ay joogaan. Marka waxaan odhan karnaa arrintaas inay tahay ummadda Soomaaliyeed maamulka hadda Hargeysa jira mid aan qolana dan u ahayn, kuwa u dhashay dana aan dan u ahayn, kuwa kalena aan dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn. Waxaan intaa ku darayaa sida wasiir Cabdi uu sheegay, waxaa jira inamo 53 ah dhalinyaro ah Liibiya laga keenay laga soo dejiyey Muqdisho, kulligoodna ahaa reer Hargeysa ahaa reer Soomaaliland. Ilmahaas waxaa laga soo saaray diyaarad magaalada Muqdisho, markay dul taagnayd garoonka Hargeysa baa waxaa la yidhi lama ogola, waa Soomaali, meeshay ka yimaadeen ha la geeyo. Diyaaradda hay-adda IOM baana la soo hadashay, waxaan ku niri ku soo celiya Garoowe, Garoowe ayaan ka soo rognay habeen iyo maalin halkan ku haynay 24 saac. Waxaan intaa baryaynay Muuse ka baryaynay ilmaha yaryarka hooyooyinkood in loo celiyo oo guryahoodii laga soo celiyo. Qaarkood hoteeladan ugu tagna way xanuunsanaayeen. Miidiyaha kiliibkii laga duubay wuu yaalaa, waa idin siinaynaa. Waan u diidnay Garoowe intii joogay inaan cod ka qabanno, sababtoo waxaan ugu yidhaahdeen sidii gabadhii ina qorna ahayd baan jeel wada gelinaa. Annagu marka Muuse uga baqayna baan waxaan ka cayka muxuu ahaa kala leexana miidiyihii. Waxaase ku faraxsannaha inay shalay galab degeen xalina ay hooyooyinkood iyo guryahooda ay tageen. Taas waxaan leenahay waxa weeye dhibaatada ka jirta iyo garashada ka jirta Hargeysa ayay tusaysaa inay yaroo 4 sano jeel magafaa ku jiray markii inta Hargeysa uu tago laga soo celiyay, haddana oo weliba xanuunsan. Waa nasiib darro. Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Soomaalida iyo Hargeysa, Muuse mas-uuliyadda Hargeysa ma qaadi karo. Odaga Master Bean la yiraahdo tiyaatar u sameeya talaha weydiinina, haddaad isku siidaysaan biixi iyo Master Bean waa baabacaysa. Puntland si naxariis leh, garasho leh, waxay idiin leedahay is-aruuriya dad waxaad ahaydeen loo haweynaa
ummada Soomaaliyeedna maqam sir uga jira in taladiina ay ku soo ururto usaa iyo Mr Bean waa tala weydiisan oo daba fariisataan idin ma leeg anaga ehel idin ah anaga garasho idin ah waxa leena taasna waxa leenahay waxaan leenahay wax garadkii Soomaaliland habad baadiya Soomaaliland intaasan ku dareyna waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaalada Sheikh Khalif Sheikh Khalil Sheikh Khalil waxaan isku hayno ilaah baa waxaan isku hayna anaga Soomaaliland ilaah baa yiri ingiriis baa yiri ingiriis baa yiri anaga noo sheego koofil baan soo diray hadan Soomaaliland nahay sool baad qabsatay absool qabsada waa xuduudeen iyo ingiriis nagu yiri bay leeyahay anaguna waxaan leena ilaah baa nagu yiri meesha sool idinka iska leh dadka iyaga baa degan ilaah baa na dajiyay hada sheekh hada diinta qaanid ilaahay ingiriis haasimi sheekhan intaas aan leenahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh